horaba waxaan u soo sameynay design badan oo waxaan ka soo bilaawnay waa page ka hore waxaan ku xijinaba wuxuu ahaa waa shop women aan sameynay page ah men page aan sameynay hadda page ki ugu dambeeyay oo koorsadana waxaan sameynaynaa beauty ga marka waxaan page-ka aan u sameynayba waxay tahay different designs iyo samples inaan tuso saa u jeedid boggan quruxda badan ayaan hadda sameyn doonaa laakiin page kan qaybta hore ayaa un ka duwan maahane inta kale waa iskaga mid oo haddaa fiiriso halkan wixii ka bilowda ilaa iyo meesha ugu hooseysa tag waa isku mid only waxaa ka duwan categoriga haddaa tagto front page-ka websitekan oo hoos u socoto markii la gaaro xaggan qaybtan markii la gaaro waa isku mid ayaga dhan marka designa hore u isticmaashay ayaa isticmaali karta marka waxaan sameeyaba waxay tahay inta loo baahnaa oo keliya ayaan reebay inta kale ayaan iska tirtiray sababto page-kan horebaan u design gareeyey oo waxaan sameeyo keliyaba waxay tahay inaan reebto intaan u baahanahay oo aniga adigu aan u baahnayn inaan dib u design gareyno hore aan usoo design gareyno balse waxa cusub baa waxay tahay hero image-ka waxaan sameynaya marka inaan inta ku laabto aan calaamadaas balaasta ah aan keli ku siiyadan kadib aan idhaahdo waxaad ii samaysaa one section ii samey marka sectionkaas ayaan waxaan ka dhigi doonaa sidaan wax u qurxoonaan ka dhigi doonaa oo haddaad kor tagto picturekan aad iyo aad u qurxo badan ayaan ku design garey doonaa oo u malaysid photoshop in lagu soo sameeyey balse ma ahan elementor ayaa lagu sameeyey picture ba picturku ka qurux badan yahay ayaana doortayo si aniga adigu aan iskula fahno in waxaan ay u baahan yihiin muuqaal wanaagsan oo picture aad iyo aad u qurxo badan horena in kugu soo sheegay websaydii waxaa jira picture aad iyo aad u qurux badan laga helo marka waxaan sameynayaa minimum heightka inaan 600 ka dhigo stylka aan tago dan kadib ayaa waxaan ka bedelayaa background picturka dhowr jeer waa ku laalaabanay same setinaan ku laalaabanana balse waxaa ogaataa wax kasta markaad isku daydo ayaa waxaa ogaanay quruxdooda haddaadan marka aadan iskugu dayin si kale ma ogaanaysa marnaba quruxdooda marka insert picture markaan idhaahno ayaa halkan waxaan leenahay center the picture dan kadib waxaan leenahay waxaad samaysaa cover ka dhigaan leenahay soo saa u jeedid cover ayuu noo noqday haddaan marka aan hadirtaan briefyu idhaahno hadda beautiful picture aan noo soo baxay qoraalka marka markaan ku darno ayuu aada usii qurxoonaanaya soo waxaan sameynayaa marka inaan hadirtaan aan tago layout-ka aan tago dan kadib aan fiiriyo exactly saa u rabi waay okay elementiska baan tegayaa dan kadib meeshaan baa waxaan saaranayaaba waxay tahay waa drag and drop ayaan waxaan ku sameynayaa waa heading saaranayaa maaha waa drag and drop center ayaan ka dhigayaa kadib haddaan beauty marka tago qoraal ayaa xaggaas iigu qoran marka qoraalkii un ayaan soo koobiyeynayaa sidii normally aan u samayn jirin oo kale I hope inaad fahmi kartid exactly waxaan ka wado oo horabaan waxaan usoo sameynay dhowr jeer koorsadan iyo koorsadii ku xigtay iyo generally wax alle waxaan sameynayno dhan ayaa waxay ku saabsanayeen point iyo style iyo sidee loo bedelaa marka hadirtaan haddaan black ka dhigno meeshaas dan kadib aan point style-ka aan bedelno oon dhahno doris nooga dhig saa u jeedid marka doris dorsa waayo dorsa doris maaha dorsa nooga dhig haddaan idhahno okay waay u diidan yahay doris waabtanaabe dosis ya nooga dhig ayaan leenahay doris maaha waa dorsis waaye kadib waxaan leenahay waxaan nooga dhigtaa stylka oo point sizeka 16 weightkana waxaa ka dhigtaa 300 saa u jeedid marka aada u yaryaraatay oo fartii halkan ku taala aaday ugu ekaatay marka waxaan sameynaynaa inaan letter spacing-ka aan ka bedelno because xoogaha waa kala fogfogtahay oo 2 aan ka dhigno meeshaana aan ka dhigno ilaa iyo 26 aan ka dhigno perfect kadib baan waxaan sameynaynaa inaan haddanana aan drag and drop ku sameyno another point oo another heading not point kadib ayaan waxaan sameynaynaa inaan halkan aan skinka aan koobi dhahno qoraalkan kadib ayaan waxaan sameynaynaa qoraalkan inaan baste ku dhahno marka waxaan bedelaynaa oo keliya baa waxay tahay waa stylekii iyo waxalle waxaan u baahnayn oo dhan meeshii noogu jiraan laakiin waxaan u baahannahay qoraalka maadaama aan qornay inaan ka bedelno style markastaa idinkugu celcelinaya waxaana u baahanahay inaad adinkuna aa ila sameynaysiin waxaan ugu celcelinaya maahan anigu inaan baranayo anigu olredi waa soo sameeyey olredi waxaan waqti badana kusoo dhex jiray laakiin qofka loo baahan yahay inuu barto oo qofka loo baahan yahay inuu ku celceliyo waa qofka ardayga ah marka stylka aan u baahanaha marka anigu aan ka dhiganaya soo stylka kore haddaan ka dhigo okay that looks perfect dan kadib stylekana aan fointiga aan ka bedelo sizeka aan halkaana point weightka aan ka dhiga 300 saa u jeedo xoogaa wixii usoo ekaane sida aan u rabay laakiin waxaan rabaa all capital letters inay noqoto oo sidaas aan ka dhigo kadib baan waxaan sameynayaa inaan line heightka ka bedelo iyo farta soo line heightka haddaan ka dhiga marka 45 aan letter spacingkana aan 2 ka dhigo waxaan sameynayaa briefy inaan idhaahdo exactly saan u rabo noqonaya marka qoraalkan kor ayuu aadayaa damo aan hoos wax ka geliyo marka weli waxaa iigu dhiman haddaa fiiriso laba qoraaloo kalaa weli ii dhiman oo kan iyo kan ayaa ii dhiman dan kadib ayaan waxaan sameynayaa badhanka marka kor ayuu aadayaa qoraalkaas oo wixii laga hoos mariyo ayuu ka hoos mariya marka waxaan sameynayaa inaanan u laaban mar labaad heading drag and drop oo duplicate aan sameeyo maadaama already ay center ii tahay laakiin aan ka bedelo
fontiga, style-ka, waxaan aan ka beddelo. So waxaan sameynayaa inaan style aan tago, dan kadib aan ka beddelo fontiga, color-ka ma u baahan inaan beddelo. Laakiin halkan waxaan ka dhigayaa open sans aan ka dhiganayaa. Open sans, okay, and Hebrew style. Okay, dan kadib waxaan leeyahay 24. Meshan waxaan ka dhigayaa 300, okay, oo ah and font weight-ka. Inta kale waa u dhaafanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa kor aan minus aan geliyo. Marka waxaan sameynayaa inaan meeshaan aan iraado, okay, waxa gelisaa minus 20 topka si kor xoogaa iigu aado. Si aad u jeedid marka wixii wuxuu u socanayaa exactly sida aan u rabno. Waxaan noogu xiga marka qoraalka kale ah Magic Beauty Care. Waxaan sameynayaa marka inaan hadirtaan asaga aan duplicate aan iraano. Dan kadib aan ka bixino minuska kor uga jira anagoo tagayna advance, dan kadib meeshaan aan zero ka dhigayna soo xoogaa uga sikado. Qoraalka u baahanaa marka horta halkan ku bedelinayna, waxaan dhahaynaa qoraalka taas nooga dhig upper cases marka waaye. So upper cases waaye tana waxay u agtahay differenciga. Waxaan sameynaynaa marka style inaan inta ku laabano aan typography-ga tagno, dan kadib meeshaan aan ka dhigno capitalize aan ka dhigno saysan upper case noogu noqon, saas noogu noqoto. Tana sidoo kale inaan ka dhigno capitalize, sababtoo haddaa fiiriso hadirtaan meeshaan waa capitalize haddaa fiiriso, oo xaraf kasta waa uu big waaye oo ugu horreeya letterka, kanu capitalize maaha laakiin tana capital. Bal sidaan u dhaafayna, waxaan sameynaynaa marka inaan inta ku laabano aan style-ka hadda aan ka bedelno qaybtan magic, sababtoo mu eka sidaan u rabno. Okay, haddaan marka aan hadda aan inta ku laabano, okay, kadib typography waxaan ka bedelaynaa marka qaybtaas koro assistant ayaan ka dhigaynaa. Oo fontiyadan marka way kugu jiraan adigana waa free fonts marka maaha wax oo aniga igu kooban ma ahan oo computer-kayga kaliya laga heli karo. Saa u jeedid marka exactly sida u rabay noqono. Meeshaan line height-kaana marka waxaan ka dhigi karaa 25. So perfect size. Waxaan u baahan oo kaliya marka badankan quruxda badan markii loo dhawaado red-ka noqonayo inaan helo. Sidee marka ku sameynay badanka? Waxaan sameynayaa horta inaan inta tago oo sidii normalka ahayd elements aan tago, dan kadib aan badan aan drag and drop aan sameeyo. Badanka marka waxa kowaad oo sameynaya baa waxay tahay inaan horta center ka dhigo, dan kadib meeshaan aan qoraal ka bedelo ku qoro shop now aan ku qoro. Waxaan sameynayaa marka style aan tagayaa, sababtoo wax kale kama sameynayo meeshaan. Haddaan rabo meeshaan linki aan geli karaa oo isla fahansan aniga adigu, waxa linki oo xaggaas geliso markii kaliya lagu siiyo in meeshii la aadayo, balse style ayaan tagaynaa. Style markaan tagno farta ayaan waxaan ka dhiganaynaa horta black, intana waxaan ka dhigaynaa background-ka zero ayaan halkan ka dhigaynaa, so white ayuu noo noqdo. Waxaan sameynaynaa marka inaan border inaan dhahno solid ah, dan kadib waxaan nooga dhigtaa two nooga dhigan leenahay. Border-ka marka solid waaye, round marka inaan ka dhignaan rabnaa, sababtoo haddaa fiiriso meeshaan waa circle, so almost rectangle circle waaye. So waxaan sameynaynaa meeshaan waxaan leenaa 50%. Saa u jeedid marka automatically every corner ayaan la kaga sima. Hoosaan u soconaynaa marka badinka ayaan ka bedelaynaa. So badinka hadirtaan saa u jeedid meeshaan waxuu noo noqonaya waa 5 pixels oo kor ah iyo bottom-ka oo 5 pixels. Kadib meeshaana waxaan leenahay waxaad sameysaa 30 nooga dhig intana 30 nooga dhig left iyo right. Okay, markaa saas ka dhigto hadda saa u jeedid, okay, does not look exactly the same. So waxaan sameynaynaa inaan hadda ka badino korkan waxaan leenahay 20 nooga dhig. Okay, kanna waxaa dhigtaa ka dhigtaa 20. Okay, meeshaana waxaa ka dhigtaa, okay, 20 too much, way 10 nooga dhigan leenahay. Okay, 15 waxa la yiraahdo an exact number ma jirto. Marka aniga hadirtaan waxaan ka sameynayaa xasuusan ka sameynayaa. So saa u jeedid waa exactly saan u rabno. Marka waxaan sameynaynaa inaan kalarka ka bedelno, sababtoo kalarka oo reedka isticmaalayno waa kalar aad iyo aad u dhow yaanyadan ugu dhow waaye. Oo hadirtaan haddaan kalarka xataa reedka anigu iska bedelo, yaanyadan kalar u dhow ayaa inta ku isticmaalaynaa markii hover over lagu sameeyo. Waxaan sameynayaa marka inaan hadda halmar inaan tuso example, markaan u dhoweeyo hadda hover overka exactly yaanyada waaye. Marka reed inaan ka dhigno waaye horta circle-ka. Sidee uga dhigaynaa? Waxaan tagaynaa qaybtan, dan kadib intaan waxaan ku bedelaynaa kalarka aan rabno. Oo hover overka kama bedelaynaa, waxaan ka bedelaynaa border radius-ka marka hore. Waxaan tagaynaa marka hover over, dan kadib background-ka aan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa kalarkaas. Taxi-gana waxaan ka dhigaynaa white, soo qurux noogu noqdo. Markaan u dhoweyno marka saasuu noqonaya. It's beautiful. Sida aad u jeedid marka muddo aad iyo aad u yar ayaan waxaan ku sameynay design-kan quruxda badanoo u jeedid. Intaan kalena wax gooniyo hadda aan ku celinayna ma jirto. Design-kan waa taqaanaa si loo sameeyo oo exactly video-gii koowaada ku soo baratay oo banner-ka, video-yada banner-iska lagu sameeyo one of them waaye, oo waa video-ga ka koowaad ama ka labaad waaye. Qaybtan waa soo baratay si loo sameeyo, qaybtan waa soo baratay already si loo sameeyo. Banner-ka saddexaad waaye kanu, kanna hadda haddaan xasuusto waa banner-ka labaad waaye. So fadlan waxaa sameysa inta gadaal u laabatid video-ga daawo si loo sameeyo, sababtoo ah
aniga wax macnaa ma sameynayso inaan 10 daqiiqo 20 daqiiqo kala hadirtaan inaan sameeyo the same job iyo same cashar aan hore usoo dhigay inaan haddana dib ugu celiyo. Marka waxaan kugula talinaya inaan inta gadaal u laabato aad exactly barato sida inta ka hooseysa qaybtan ilaa iyo footerka si loo sameeyo video ahaan oo already usoo duubay sida loo sameeyo. Marka waxaa ka heli kartaa casharkii koowaad oo soo baranay oo koorsadan dhowrka cashiro koowaad actually oo home page-ka lagu sameynayo ayaa ku heli kartaa intaas. Marka waxaan rajaynayaa inaad koorsadan aad iyo aad ugu qanacdeen, waxaana filayaa inaad inta dib u laabatiin aad koway koow kasoo bilowdaan. The most important thing waxay tahay wixii inaad gacantaada la qabsato oo ku celcelisid. Web designing hadirtaan waxay la mid tahay graphic designing oo kale, so waxay ku xiran tahay practice-ka aad samayso. So fadlan waxaan kugu baraarujinayaa inaad inta gadaal u laabato aad koorsadan soo bilowdo oo u gudbin koorsadan koorsada ku xigta adiga oysan tanu si fiican kaaga dhaadhicin, sababtoo ah tan haday si fiican kaaga dhaadhacdo hadhowtidii wax alla waxaan samayn doono dhan sahal ayay kula noqon doonaan.